بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مركله كل وناغسان داود عيال كسو دوااده برنامجكينا دبكاده قايبتان waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa shalay waxa ka dhacay gudahaan dalka Ethiopia gaar ahaan deegaanka Soomaalida banaan bax weyn oo la sheegay in laga soo horjeedo dawladda Mareykanka. Goobaha ay banaan baxyadu ka dhaceen ee deegaanka Soomaalida waxaa ka mid ah magaalooyinka Dhagaxbuur iyo Qabri Dahare ee xarumaha u kala ah gobolka Jarar iyo gobolka Qoraxay. Magaalooyinkaasi shacabkii ku dhaqnaa ayaa la sheegay in la soo bixiyey isla markaasina lagu khasbay ama lagu amray in ay ku banaan baxaan dawladda Mareykanka oo iyadu dhowaan cunaqabatayn adag ku soo rogtay dalka Ethiopia iyo dalka Eritrea. Waxa isweydiintana waxay tahay hooyada ku nool magaalada Qabri Dahare iyo hooyada ku nool magaalada Dhagaxbuur maxaa ka quseeya cunaqabataynta la saaray Abiy Axmed iyo kooxdiisa isla markaasina ay dawladda Mareykanku saartay. Arrintaasi ayaynu kaga hadli doonaa guud ahaanba barnaamijkeena. Waxaynu si gaar ah u dul istaagi doonaa maamulka deegaanka Soomaalida iyo laamaha ammaanka ama ciidamada ammaanka ayaynu dul istaagi doonaa iyadana oon wax ka odhan doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Waa ogahay Jaamac inaan mar hore oo xalay ahayd ka hadashay qadiyadan aynu hadda ka hadlayno. Mar kale waxaan jeclaystay inaynu dib ugu laabano bal arrintaasi oo aysan ku filnayn hal barnaamij in lagaga hadlo. Marka la fiiriyo banaan baxan shalay ka dhacay Qabri Dahare iyo Dhagaxbuur iyo Goday, meesha ugu badnayd Goday bay iyo Godayna waa ka dhacay Soomaa, haa meesha ugu badnayd iyo magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, maxaa ka quseeyay shacabkan in ay Mareykanka ku banaan baxaan? Horta marka la salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba oo laga reebay deegaanka Soomaalida, Soomaalida quma salaamaya meel kasta ay joogaanba, Soomaali maaha kuwaas wax kale noqdeen. Marka waxaan leeyahay meel kasta joogtaan asalaamualeykum calaykum nuro. Horta saddexda magaalo keliya kama dhaceene inta badan deegaanka Soomaalida magaalooyinkiisa ka dhacay ee saddexdan magaalo waxay ahaayeen kuwa ishu qabanaysay bay ahaayeen. Haddana waa halbowlihii iyo ubucdii deegaanka Soomaalida ama beesha dhexe wax la yidhaahdaa soo baxay moogtahay su-aal lama laga soo min guuri, haa meelahaasaa laga keenay. Marka beesha dhexaa mudahara hadda darfyadu ma siyaasiyiinoo ree Dhagaxbuura yaa moogtahay filanka Mustafa ku xumaynaya yaa soo saaray anagoo beesha dhexaan la yidhaahdaa xaggana waa dhacsanayna Mustafa la inoo matalo. Waan salaamayaa raggaas iyo madaxweyne Mustafa labadaba, waxaa gaar ahaan siiba Siraaje Aadan iyo maxaan ku idhaahdaa madaxii brotokoolka hore ee Bisle iyo gudoomiyaha xisbiga maxaa la dhahaa Azama maxaan ku idhaahdaa deeq sigaarmiya la yidhaahdaa iyo macalimaaday iyo dhammaantooda oo wada salaamahaya. Horta nin kastoo siyaasi aho maaragtay dadka wax u keena ama macno usoo kordhiyaba waan salaamaya. Marka ka gudub niyahu arrintani waxay ahayd musiibo iyo taariikh xun. Magac iyo masiibaba maalin bay baxaan baa layidhi moogtahay. Shalayto waxay ahayd maalin mugdiya oo taariikhda shacabka Soomaaliyeed deegaanka Soomaaliya weligeed aan ka hadhi doonin. Oo maxaan ku idhaahdaa waxaa wax u dhaceen kii kud adoon sayidkiisii difaacaya unbay noqdeen. Hooyada Qabri Dahare joogta ama Goday joogta ama Wajaale joogta ama Kalabeyrka joogta ama maxaan ku idhaahdaa Mooyaale iyo Maayso iyo maxaan ku idhaahdaa Aishaca iyo inta u dhaxaysa ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa daraf deegaanka Soomaalida hooyada joogta Itoobiya dhib mooyaane weligeed dheef kalamayna kulmin. Maalin walba waa la dilaa, maalin walba waa lagaga ooyaa, maalin walba aseebay xidhan tahay. Cid kale ma disho. Askariga Itoobiya ee Addis Ababa laga soo diro ayaa dila. Kuwii noocaas ahaa ee maalinna aysan ka nafisin ayaa shalayto waxaa lagu yidhi wakiiladii gumaysiga Itoobiya. Yaa intay soo saaren waxay yidhaahdeen muujiya inaad Itoobiya difaacaysaan. Itoobiyada aan Baxardaar laga difaacaynin, ee aan Gondar laga difaacaynin, ee aan Gocham laga difaacaynin, ee aan Dabra Marcos iyo Dabra Said aan laga difaacaynin, ee laga difaacayo Qabri Dahar iyo Dhagaxbuur. Taariikh ka xun oo ummadda Soomaaliyeed soo martay weligeed ma jirto. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa tu lamida taas inuusan dib noo gaarsiinin oo aana mar dambe arkin, iyadoo oo laleeyahay Itoobiyaan baan nahay oon ku dhimanaynaa, Itoobiyaan baan nahay. Ciyaalkii waxaa wax walba ka sii qaracan badan, 8 jir, 7 jir, 4 jir iyo maxaan ku dhahay 13 jir lagu shubayo Itoobiyaanimo. Ninka ku shubayana macnaha uu ugu shubayo uusan garanaynin. Dharkii iyagoo qaba iskuulka yaa ciyaalkii Goday oo dhan banaanka loo soo bixiyey. Goday waxyaabaha aan kaga siiyaabay waa waxaa ahaa
عرور بلديني طبعا كنا ما يلا مشوا عرور بكون أربعين ويحي سكول هم بلسوا بحي عيال كنا كي قام بقرا حدا دويه كرا الكهاي يقول إنه موقتها وامرها كل وين إن بري أفريقيا مركز اللي هذا ها أفرتن يلا أفرتن يصدق بالجدا دتك يلا صلاة بمسكحه وقرا حدا مرمر ماشي نوع عايز يبقى عيال كي لوسوا بحي والشرور اللي بقوليني مركا إن ومصيبوين كا معمول كان عصب يسبدل كان واحد الله ويا رجيم مشهور علم سوى لا مبلغ مايا قف سوماليا رجيه إثيوبيا أي مغل كران مشهور لكن من كان وكيل رأى مع إي بي بي وتا محن كل هذا تجميس جا عصب مسكح رأى ومضى أهر سيري أي واحد كدم بيه سوك عي عيدا كيبا حضنا اللي قد البنايا dadkan ciidan baa xukun soo bixinaya maamulku dantay kale yiin marka maamulku waa taageeradeeday wax si weyn ba ma haba ku sii fogaaninba maamulku waxay rabaan in la yiri inuu abi ahmed ka arko shaashadaha inta aan bay rabaan oo leeyahay qabidaha reentaas soo baxday dhagax buurna nin maxa arkay sabar maray nin caysan oo maxa ku dhahay waa mareekanka waa argagixiso waxa ka dheefan hadii xawaaladii waa laga joojiyay maanta xawaalad dambe oo dhagax buur iyo qabidaha iyo goday lacag loo diray ma jirto sida aan xogta ku hayo waa oo wala joojinaya mareekanka markaas mareekanka oo mareekanka sida Ethiopia adkooda ugu gaari ka adkooda meel ma gaarayo laakiin inay waxan sameeyaan baa gunnima ah inay mudaharaadaan Ethiopia dadkii laha aysan difaacaynin miskiinka goday jooga ama dhagax buur jooga ee laga yaabo inuu sa qureecanin qadadiina aan meel ku ogeyn ee maxaa ku ilaahay to America waa argagixisale amiyuuna ogeyn Americadu mid isaga ku haysa ee in uu Ethiopia adoon u ahaado kaliftay ee lacagta billioniska sanad walba ku siisa inay tahay miisan ogeyn isagu rabitaankiisa meesaga ku doortay inuu Ethiopia noqdo oo uu difaaco Ethiopia la wadaleeyahay haday jirto oo la difaacayo ma diiday anigu ummaday rabaan bay ku darsan karaan xurbi u yihiin maamulkooda iyo hanaankooda siyaasiga iyo systemkooda meeshii la aadayaan tan waxaan ognahay maalinkii la isku daray oo Ethiopia naloga aan gariibaan ogsoonahay maalinka laga bilaabo ilaa iyo maalinka maanta ay Ethiopia macnaha aan kaleenahay yaan ogaahay oo aan aqaanaa oo qof kasta oo Soomaaliya og yahay hooyooyinkii la duugay iyaga oo nool ayaa maxaan ku jiraa ay to meel u dhaxaysa wardheer iyo qabri dahar oo magaca loo sheegay intaas oo qof waxa ka sheekeynaysa baan jecelahay ehel waxay ahaayeen qoyska Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbadheegax ehelkiisay ahaayeen lix qof oo laba ay midna naaska uu nuugayo midna laba jir meelaha uu yahay ba kamid aha dadkii nolosha lagu xabaalay iyagoo nool nool iyagoo ma aha in ay dhinteen ama xabad lagu dhuftey ama la dabay ma aha iyagoo nool nool inta god loo qoday oo la yiri godkii noqota yaa lagu xabaalay oo qeyliyaya kuwii sidaa yeelay ciidanka militariga Ethiopia ahaayeen Soomaali garan kii nolosha kugu xabaalayay ee sidaa kuu gelayay maanta marka aad dhahdo waan ahay oo maxaan ku macna uu kugu dilayay ay sa jirin wax aad maanta ugu xilato Ethiopia nimo oo aad ugu doodana aanan garanaynin ma Mustafa kursiga jooga yaan maaragtay qadiyadeenii iyo jiritaankeenii iyo Soomaali nimadeenii ku bedelana meesha masiiba taal ilaahay umada maartay si kala ugu taliyay isaga weyn waaxid laakiin waa yaani waa taariikhdi ugu xumayd weeyaan Mustafa Muhammad Umar iyo maamulkiisuna maamulki ugu xumaa taariikhda deegaanka Soomaalida Soomaaliya ahay dadku Cabdi Ilay bay dhawr Cabdi Ilay wuxuu ahaa Mustafa lamid ahaa laakiin wuxuu kaga duwanaa oo uu ahaa qof og inuu Soomaali yahay deegaankan ay Soomaali leedahay oo dhul Soomaaliyeed yahay buu ahaa waa run isku meel baa laga keenay labadooda ana maalin walba mid wakiil gumeysi ah unbaa gacanta naloo geliya iyaga isdhaama laakiin kaasi dadka uu dilayay waa run maana dooranin anagu laakiin qof wuxuu ahaa og Soomaali inuu yahay isagoo Ethiopia nimada ku faana yu Soomaali nimada kaga daba faanayay oo qalbiga kaga jirtay ka kan laakiin waa afka Mustafa Muhammad Umar markuu meelaha ka qiiroonayo qiiradiisa waxba kama jiraan markuu meelaha ka hadlayay Soomaalinimada ee deeqda waxba kama jiraan waa af weeyaan wali ficil Soomaaliyeed kuma arkin anigu Mustafa wali ficil Soomaaliyeed kuma arag hadii ficil Soomaaliyeed uu jiro kaasba uu banaan baxay jiro Soomaalida inta badan soo danihiisa ma aragtay marxaladda kala duwanayd lagu jiray soo wuxuu ahaa ninkii ugu yiri wax kasto sameeynaa qoriga dhafoorka waxa geetaajo shaydaanki geetaajo ahaa dhafoorka igaga hayay xabad ninkii inay yiri waa warbaahinta aan kala gabanin Soomaaliga garan
وحويان مركا لكن عبد إلي دتك ودلي وقدر ما ها عبد إلي دتك ودلي وقدر أنا أهل كي بكمل هدتك ولاي ودلي سمع الجرب كم التاجر يقول لي نم التاجر نرش لكن جنسي وحولها مار تقف يعني الصومالي ذو وحبيك أهدي توبي قف كصومالي جو معن ولها أحمر هم قولي كلمة شيء نقول يقبل دهري يشكشيا سواء غير ولا مسافر جري برق هبين مدو حد عد با ولا غور جري اور مدا ولا غور جري عيد كاستو ان سومالي هان سومالدو marka intu soo reebay oo qol ku soo xadhay abdiilay iyo wuxu ka dhaymay xabad ku dhufta iyo midu xiro waana caada rag weeyaan umadiidan anigu mustafa dadka inuu ama xiro ama wax yeelay oo waa caadada maartay maamulka laakiin waxaan diidanahay 9 jirka iyo 8 jirka soomaaliga ah ee mustafa uu sababta u noqonayo in lagu anqariyo lagu ababiyo etiopiyaanimo bari uu la soo istaagay meesha etiopiyaan baanahay waxaan aad ugu mahadcelinayaa 500kiiba 500 dhalinyarada jaamacadda Jigjiga oo Mustafa Cod dheer ugu sheegay muddo haddii laga joogo bil qiyaastaydi in ay Itoobiyaan ahayn oo uu ku yimid Soomaaliyeed in Itoobiyaan ahayn ma Soomaali baana oo si walba intu yeelay uu ka dhaadhicin waayay isagoo hortaagan muqaalkeeda waa la helayaa insha Allah ta'ala uu yeela baraha bulshada waa laga helayaa soo agar oo ugu si walba intu yeelay ay si cad ugu sheegayna dhahan adigu hadda Itoobiyaan tahay tag axmarada aad oo in la xilleex lahayn ciyaalka dhalinyaradaas waan u mahadcelinaya ciyaal wax fahansan baa ku jira waa ciyaal qadiyadoodu wali aysan dhimanin laakiin todoba jirka iyo 8 jirka maanta la waalayo yaa masiiba ah way banaan baxni qabdaha kama dhicin meesha la jigjiga qabdahar iyo dhagaxbuur iyo goday iyo meelaha kale maxaa ku koob waa beesha dhexe beelaha kale Itoobiya oo baar yaa dib iyo dheeftoor kuwa qabaan kuwa kale soo ah kuwa iyaga hadda doorashadooda dib loo dhigaya ما تشجع و وحساسه كمان بعدين كله لكن هذا إن تشجع يلا وقت وبيانسن لكن إلهي بقرب مني سمع الحمراء وين هل كان كونها كنا مركز أريداس أنا ما إذا ماذا أمامك إذا ماذا أمامك قاب كورا ما إذا ماذا أمامك ما سك كلام ولا يا قاب فرح ولا ما ينادغمن لكن إذا ماذا أمامك هي ذا أمنيك ديجانك سومالي جرهن عيدنك ليو بوليسك وحوج ديجانك سومالي وحوق مانتا ومدورن اكو حساب تميسو عيدن كاسي سي ماركتايتو انا جعلين بلشدن ان ماركت ايغا ير ابابولن او ماركتايتو مانتا ارورسن اه ان شعب كان سومالي نمدودا اي جيرتان كودا دوليغا اي جيرتان كودا سومالي نمدا ان اي الاليان بان اد او جعلان لها ايغا مانتا ابابولن ايغا مانتا واخ فهمي ايغا مانتا قوريغو اوتا ايغا امنيغا مسؤولكا سيدا اي امنيغا مسؤول او يهينا جيرتان كا سومالي نمدا وين مسؤول او نوقدان oo aysan aqbalin in loo diro soo bixiyo caruurta iyo dumarka waxaan wadadkan Itoobiya maxay ku qabaan hooyooyinka goday jooga ee axmarada gindhid laga keenay iyo goojam beerihi looga qaaday yey dhawrayaan waxaan dhihi lahaa marka hay'adaha amniga iyo siyaasiyiinta dareenka Soomaalinimadu wali uu ku jiro waxaan dhihi lahaa war baldibis ugu noqdo oo dadka abaabula oo dadka wax u sheega oo dadkan Soomaalinimadii baa lagala dagaalamaya maanta marxaladii ugu xumayd abid bar mareyna meel qofka Soomaaliga awl hore laga mari jiray xagga Soomaalinimada waligay iyo waaqay abdiile ka hor ma arag Soomaali ku faanahay Itoobiyaan baan Ilaahay baa Itoobiyaan iga dhigay laakiin hadda waxay noqotay wax caadi ah awl hore ninka siyaasiga ah ee yar iimaanka Alla ka qaaday iyo waxaan ba meelaha la soo istaagay jiray moogtahay hadda mid qiiraysan iyo kuwa uu iska socda kuwa caadi ah halkaas anagu Itoobiyaan baanahay oo in Itoobiyaanka soo horta in lagu ogol yahay ma aha intaad Addisaba tagto ka aaminsan inuu Itoobiyaan yahay Addisaba intuu tago oo shoro magaray taga hadhow Itoobiyaan baanahay hanu la wareegaysan anaga meesha inta la tagtaan shalay way hay'adaha amniga waa filayaa in fariintaadu gaari doonto kuwa badan oo kamid waa ku daawadaan waana la socda barnaamijkaaga ma xaqiiqdu waxa weeyaan Soomaalinimada maanta cidda badbaadin karta waa ciidanka maanta siyaasi danaysta ah gaar ahaan taliska sare ee ciidanka deegaanka Soomaalida jeneraal maxamed xaaji tuur iyo ahlu salaad ee ahludiina yaanu aqaanaa anigu oo caabid ah oo ilaahay ka cabsada sida uu ilaahay ugu xiriyay Soomaalinimadan ha ugu xidhnaado inkastoo uu maareeyay dadkii Itoobiyaanimada la cabsiyay uu yahay oo maxaan ku ilaahay uu ka soo tirsanaa isaga laftiisa armuba ka ugu weeyahay waxaan Itoobiyaanimada niyow haa laakiin haddana ma waa Soomaali uu wacyi gashan ana waxa ay dhibaya ma aha nin wacyi gashan iyo nin siyaasiya Itoobiyaanimo u sheegtay ana wax macna ayma sameeyneyso laakiin ubadka yaryarka meesha laga dagaalamayo ee laga dirirayo waxa weeyaan awlaada soo koreysa weeyaan
أولاد سو كريسويين وحلا بينا يو وحلا دوفسنا يو وح مارك تايتو لما ترى هبابينا يو وأولاد سو كريس عيال كمان تلقينا يدكسية ده سر يدكسية ده دحى عن عقلية ده كفيلا عن لهين سو مارين ما دي يتوبيان ما دي سيا قسنت هاي كي أغير كواها يتوبيان بانه الأرض يمركو أركو كي هو جاميها أما مدحونها اللي مش يجيو يتوبيان بانه الأرض هي يمركو أركو كي محامكو إلى هذا أسكرية ها يتوبيان بانه الأرض يمركو أركو تب سنة تاسو قب سنة يا لا غبا فرفوري ما يمرك هادو كان بنا بحر إن شاء الله مكدعي جنوي كحمارة ذي تكريجة ما رأو كدعي لكن مظاهرات ماركتايت وجه كلا له دولت لقى سوري ها جوار محب سوري دي سوي سوقاتين اج وضد حد ظهرت له وضد ماركتايت وحفهم كرويا ما شك كانوا أولي هاي محنكو له رايت سكرات كي هي حبور شو أولي هاي وارجع حس أمريكا كي أرى مرة هاي طبعا كها قاعد يستنا سوري كجوار محمد سوقات اج تصير لوك لك قد يتفوجي أدبا ما صنع الجامعة قال هو يهيدا وضيال انت عصي يالكسو قبقبين إن أدبا عمبارين إن ماركتاي بنا بحاسي شلی که دعای دیگر کسومالی دا اسلام مرکز سینا مگلوجین کسی گذی قبری داره ایو دکه حبور شعب کلی شوسو بهی لبون شایعی این لگه سورچه دم مراکن که وایه هی تانیه کلان دنبه سداسیه